soo gabagabeeyey oo muddo kasoo shaqaynaysay howlaha warshadaynta in la soo gabagabeeyey dhibikana ay taagan tahay xilligii araajida ay keeni lahaayeen warshadaynta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka. Waxaanu u sheegaynaa ma ogeysiinaynaa dhammaan murashaxa madaxweynaha cidda u tartamaysa murashaxa madaxweyne kuxigeenka inay birito ay keenaan raajidooda halkana ay ka qaataan wixii shuruud ah ee xisbigu diyaariyey oo xafiiska yimaadaan. Soona xidhmayso lixda galabnimo rid haddii la yidhaaha ayagoo runtii aan rajaynayno in hawsha ay si dhaqsaa u dhammayn doono.